barnaamijka maanta waxaa marti inoo ah guddoomiyaha ururka qaranka soomaaliyeed maamo batuule sheekh axmed kabayde maamo kusoo dhawo barnaamijka waa mahadsantahay maamo waxaan si kaliya laaba usoo dhaweyneynaa tv-ga shabeelle oo runtii ah tv-yada ugu maaragtay magacdheer magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya had iyo jeerna ka hadla arrimaha bulshada soomaaliyeed oo haweenka ay ka mid yihiin soo dhawaada ugu horeyn waxaad iiga warantaa xaaladda haweenka soomaaliyeed ay ku sugan yihiin xilligan lagu jiro bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamed su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah waddanka soomaaliyeed ayay haweenku xaaladda uu ku sugan yahay wax la qaybsadaan sida aan ka warqabno soomaaliya maanta runtii waxaa ku dhan xaalado culus oo ilaahay subxaanah watacaala aan ka baryayno inuu naga saaro haddii ay noqon laheeday dhinaca COVID-19 oo runtii weerar ba-an ku soo qaaday dalka Soomaaliya taxadirka iyo ka warqabkiisa iyo qaabkii aan iskaga caabin lahayn wixii ilaahay u qadaray inay ku baxaan waaba ku baxayaane iyadana aysan sidii aan rabnay aysan ahayn oo dhaqaale ahaan ay runtii aad iyo aada u adag tahay dadkii soomaaliyeed oo horeba u ahaa dad dhibaataysan oo dhinaca dhaqaalaha ka dhibaataysan oo dhinaca caafimaadka ka dhibaataysan in haddana COVID ku barrinsado oo uu dalkii ku soo baahay oo maanta geeridu ay aada u fara badatay runtii waa culays weyn gaar ahaan xeryaha barakacyaasha iyo dadka saboolka ah isagoo runtii COVID uusan kala jeclayn oo cudurkaani uu yahay cudur aafa ah ilaahay ha naga magangeliye haddana meelaha dadku u badan yihiin waa meelaha dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin kuwaasoo ay noloshooda ku xiran tahay in ay hooyadu u kalahdo wixii ay ilmaha ku quudin lahayd hal waqti si ay waxaa u heshana ay maaragtay nafteeda geynayso meel kasta oo ay isleedahay waxwaad ka soo heli kartaa taasoo halisu ah inay u tagto meel cudurka yaallo oo ay ka soo qaado ilmihii kula soo noqoto isla markaana deriskii isqaabka ay u degan yihiin barakacyaasha oo ah si iyaduna aada naxdin u leh oo ah inay guryaha barakacyaashu sanka isku hayaan oo wax dariiqa oo u dhexeeya oo saasa aysan jirin caruurta isku laban yihiin waayeelka isku laban yahay riboodada hadda aan helayno oo warbixinaha ay haweenku noo soo gudbinayaanna waxaa ka mid ah in markii dhibaatadu ay dhacdo xataa aysan dhakhtarka aan la soo haleelaynin oo cudurkan waa cudur khatar ah oo qofka markuu ku soo boodo sambabada u gudbaya markuu sambabada u gudbana qofkii waxaa ku xirmaaya neeftii ilaa oksijiin uu ka helana qofkii wuxuu khatar ku yahay inuu ku baxo oo saa nafti looga qaado in marka si caadi ah oo kale ay ula macaamilayaan tacsidii oo dadki isu tegayaan oo meydkii maaragtay la dhaqaayo oo aan dhaqaatiir iyo dadkii ku shaqada lahaa inay dadka ka wacyigeliyaan ahaba yaraatee lagala kaashanaynin wacyigelintina aysan gaari karin in meesha uu joogo qofkaas iyo meelaha ay ku badan yihiin dadkaas ay toos u helaan maaragtay wacyigelintii runtii haweenka soomaaliyeed xaaladaas ayay wax la qabaan oo ay ku dhex jiraan oo caruur ku korinayaan oo ay garab u haysanin oo dhaqaale u haysanin oo runtii aada iyo aada maaragtay culaysku ugu badan yahay waxaa kaloo iyadana taalla oo soomaaliya taalla abaar ba-an oo iyadana dadkii dhammaynaysa oo dunyadii dhammaysay oo geedihii dhammaysay oo dadkii maaragtay ay aada iyo aada ugu hoobteen abaartaasina gurmad ku filan iyo daryeel ku filan iyo waxqabasho ku filan ma aysan helin oo waxaa muuqata in aada iyo aada arintaasi ay u tahay arrin dhaawac ku ah nolosha dadka soomaaliyeed abaaruhuna waxayba noqdeen sanad kasta iyo abaaray noqotay sanad kasta iyo abaar
سند بسند كقدم بينا وحلا لا وقدر إني هيك يهور أبارتي هور العظيم ما بعين من عنا لتنا هذا قدر بس لهذا مرك أبارتها سنة وأبار كله وأيضاً أن هيسة وعل كله ونقص ومعركة نقص وبيري وبيلو هيسن وأن عنتلو هيسن وأن قربلو هيسن وضريلو هيسن ودمرك الصومالية دي عروتي وإكوخابتن حوله تدي الدنيا باللواي وحا كله أيضاً تطلع علاد oo ay libtahay dadka xataa la rabo in loo gurmado ee aan la gaarsiin karin wixii loogu talagalay haba yaraadeen ee meeshii goobti la rabo in la gaaro aan la gaari karin oo mararka qaar kood gurmad hadii la sameeynaayo ay qasab kugu tahay inaad dhowr tan diyaarada ku qaado oo gaadiid iyo xamuul maaragtay wax qaadi kara oo haqab beelin kara dadka dhibaateysan inaan gacanta lagu haynin waayo dariiq baa xiran oo cadaw kala dariiq wuxuu u fadhiyaa dadku inay dhintaan oo leedaan marka cadawgaas gaag mareebaha ah oo aan la xeynin oo ilaahay ka baqaynin oo binaadnimo iyo ku shaqeynaynin jiritaanka insaanka ee u shaqeynaya inuu dabar gooyo insaanka oo haddana Soomaaliya maaragtay ku batay oo dhul badan ka haysta iyadana waxay keentay culays kale oo dhibaato ah oo dumarkii Soomaaliyeed la soo gudboonaatay runtii arrimaheen ma wanaagsana xagga rabbigana ilaahay baa maaragtay awoodda iska leh kama rajali in oo ilaahay rajo weyn baan ka leenahay dhibab fara badan oo aan soo marnayna ilaahay baa naga soo sabata bixiyay kuwaanna waxaan ilaahay ka baryayna inuu ummada ka sabata bixiyo oo caruurta iyo haweenka iyo maatida iyo dadka marasta ah ee aan awoodi karin inay iska caawinaan ilaahay xaggiisa uu ka caawino oo gurmad rabbani ah iyo malaa'iga ilaahay u soo diro oo dadka dhibaateysan ku baabaaya dalka gudihiisa ee dumarkii caruurta ugu badan yihiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax dhaqa oo mandar ah oo maaragtay ay ku badbaadaan ilaahay xaggiisa inuu ka keeno maslaxadooda ilaahay inuu dhaliyo badbaadadooda ilaahay inuu dhaliyo ummada Soomaaliyeedna meel ay joogtaba inaysan ku dareen la'aanin oo ay u gurmadaan dadkooda iyo maaragtay dhibaatada maanta ku soo badatay ee dalka ka jirta runtii inkastoo adduunka uu saameeyay cudurkan la yiraahdo COVID-19 oo qolo walbaba iyo qaarad kastaba uu ku haleelay meesha ay joogaan haddana annaga sanadkan waa noogu daran yahay sanadihii hore wuxuu nagu soo dhaafay si safmar ah qof uuna taabanin way yarayd laakiin geeruhu sidan uma badnayn maanta dhibaato xoog leh ayaa haysata haweenka Soomaaliyeed waxaana ilaahay aan ka rajaynaynaa in isagaana kaafin kare uu naga kaafiyo dhibkan iyo colaadda iyo cudurkaba iyo baahida isku darsantay dadka wax haysta oo ilaahay wax siiyana waxaan ka rajaynaynaa inay u naxariistaan dadkooda maanta oo kale ma aha maalin wax la dhigto waa maalin u baahan in la badbaadiyo nafta maalin u baahan in la isu gurmado maalin u baahan in la isu naxariisto maalin u baahan in lagu dagaalamo maanta Soomaaliya hadday qofi ka hari lahayd iyo haddii ilaama haddal ay dabar go'i lahaydba iyadoo la dadaalayo wixii ilaahay keeno in qadartiisa la qaato laakiin qaabka wuxuu socdaan tabarteenu inta ay laag tahay iyo duruufaha adag ee lagu weegaaran waxay u badan tahay in ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa aan helno moogiye inay dhibaatadu aad u culus tahay waxaan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto ku baraarujinaynaa ama ka codsanaynaa ama u bandhigaynaa Ilaahay weyn ka sokow inay walaalahooda soo caawiyaan in hooyooyinka masaakiinta ah ee cudurka iyo colaadda iyo abaartu ay isugu darsantay loo gurmado oo wixii loo heli karo goobaha ay joogaan lala gaaro intii la sabato bixi karo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu talagalay inay sabato baxaan in la sabato bixiyo annaga haddaan nahay ururka haweenka waxaan direynaa waa baaqaas waxaan u direynaana waa ummada Soomaaliyeed run ahaantii ummada Soomaaliyeed haddaysan iscaawinin cid u imaaneysa oo caawinaysa ma jirto waxaan xasuustaa oo waayo aragnimada aan ku soo marnay abaaro fara badan oo dalka Soomaaliyeed ku habsaday run ahaantii dadka adduunka ee aan gacanta ka sugeyno ama hay'adaha caalamiga ah waxa ay abaarba u yaqaanaan marka la baabo oo kabacdi inay keenaan gurmad markaad dhimato kuu imaanaysa oo intaad nooshahaba tirada aadan ugu jirin oo markaad sakaraadayso ama aad dhiban tahay aan kula qaybsanaynin oo wixii heli karaan kusoo gaarsiinaynin ilaahay ha naga kaafiyo allah ha naga kaalo ummada Soomaaliyeed iyada awalba is caawinaysay
يدا إلهي سبحانه وتعالى توكليسي إن أرنتان لو قرمدو أو لو استاغو أنه هدان نهي أرقا وانكا قرنكا هبين إيا مالين أيان أتاغن نهي هداي تهي وعي يقلين تكوفيغا أو أن ودني تي هوري إيا تنبا هداي تهي ماركتاي إن وحل إسود درو أو وحل إسود قبطو أو لنا عنا فقادة لحريرة أو إيا دان وحي آن كران كيانا أو آن قبان كرنو أو جاب كيانا إيا إلميهن أكسو جاري كرنو يو قويسسك أكسو جرنو وانا أرين واجب أه سببتو أقفك لمناي ووالال وديجيني وصومالي وانا وح واجب نقو أحدي عن نول نهاي أو نفتو بأي نقو جرتو إن عن ذلك إيادتك أو أديقنو وحي عن أطري كرنها وانك صومالي يدنا عن أطرنو حسايا شيء عليس كان إيا دباتتان إيا أبارتان إيا عدر كان وحلوب باهاي هاي قرمد قران أو بلاران أو قربها إسهايستا أو عن كالقو اللهين إن للقارو ذاتك أباروها أي ساميين إيا عدركو إسقو درسامي ولكن إلهي سبحانه وتعالى أو حنكبر ينا إنه ذلك كقاضي أو بلد كبلد الأمين إلهي أكرده أو بلد رساق إلهي أكرده صومالي أو دن ضدك صومالي يدنا علاش إنه يصفران ويوحل الولاله مركز العبيهين ويحول يريان وين حبال بضيا مركز نعيب كصومالي علاش إساق قبطه سياسة حمد يدا تفرار قيدا إسكدبتشيتن كيدا مران كيدا ووح عدو قلوش بلاية ووحن قو أبو رايك ماركتي إنا مبربرنو ووحنو مار دبنو علناي ماشي شلا عن كان بذ دبنو علناي سيدا أوجد وحال الربا إن سياسة دولنو أي توصن تهي إن أي كتر جميسة دانتا صوماليات إن أي كتر جميسة دول النمادة صوماليات إن أي كتر جميسة عالان كجود كالنصرا عن حرطة كلنا هاي أو أي نقطة مد صومالي نما كل السن لكن مركن نقطة سياسة دو أذي جيسة شيشاية سياسه ادهيس استعمار سياسه لوغه غليهي ان دلك لوغو ييبسدو او ددك لوغو ييبسدو او امده سومالي لوغو جاوريريو او خيرات كهده iyo nimcadeeda lagu qaato anagana aan balanbal iyo cudur iyo culad iyo abaar aan ku jirno waa wax fool xun wax la qaadan karana ma aha ee wali ba hadana anaga haweenka Soomaaliyeed maanta xaaladda Soomaaliya ka jirta waxaan cambaareynaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo mas'uul ajaga kasta ha hayo mas'uuliyad kasta dalka ka hayo oo labada lugood u qabto umada Soomaaliyeed qarannimadeeda iyo dawladnimadeeda ee in ay maamulaan dad aan Soomaali ahayn waa ka soo horjeedna waan cambaareynaynaa eebta iyo sharaf darrada iyo karaamo xumada ay ragga Soomaaliyeed sameeyaan waxaan leenahay ka waantooba taariikh madow hagelinina wadankan waa jiray wuu jiri doonaa Soomaaliyana way jiraysa insha Allahu ta'ala maanta oo culays uu jiro oo cudur jiro oo abaaru jirto oo culad sheeye oo maaragtay uu soo abaabulo oo dalka ku dhex abaabulo ay jirto waxa soo dhan waxa lagu gudbi kara in la midoobo ragga Soomaaliyeed anagu hadda ma hayno xukunka dalka ragga haya rag waa caruurteeni waa walaalaheen waa ragii maaragtay aan u dhaxeynay waa aabayaashan waxaan kula dardaarmaynaa inaysan taariikh xumo iyo ceeb ka qaadin xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay waayo maanta oo kala la kala baxaa maanta oo kala la kala ogaadaa qofka u dhidhinaya dhiiga iyo dhalashada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed iyo qofka dhaawacaya oo iibsanaaya oo calooshiisu shaqeysta maanta la kala ogaadaa maanta ninka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu baalka fiican ee wanaagsan ee Soomaali sabata bixin kara ee sharafteeda kor u qaadi kara oo dawladnimadeeda dhisi kara inay qaataan baan ka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed gartana looma sinna waayo annaga hooyooyin aan nahay inaan runta sheegno oo runta u sheegna raggeedna waajib bay nagu tahay haddayna runta u sheegin cali garle ciidna garle dalkan Soomaaliya dumisay dalkan Soomaaliya asaagood ka reebtay dalkan Soomaaliya waa ka gudbi waayay caqabad mid loogu gudbamoogay mid kale maaragtay oo la iska hor qaado waa laga dhaqaaqay waayay waxaan markaa u soo jeedinaynaa niman kale xalanaan ku shireyna oo niman shisheeye ah iyo hay'ado caalami ah ayaan na dhex fariisanaaya war waa laga gudbay taasoo Soomaaliya waxay ka qaadatay calan iyo dawladnimo ka qaadatay Soomaaliya waa dawlad la aqoonsan yahay waa dawlad adduunyada ka mid ah dawlad loo talin karo ama la maaragtay la gumaadi karo ama la abuse garayn karo ama wixii la rabo laga sameyn karo ma aha baahida waa baahanahay baqtiga looma cuno intaasoo dhibaato oo na haysataa dana gunnimo ma ogolin annagoo
كل من الشرف يجبر النماء يا نوقف يعني وضن النماء يا صومال النماء نوقف يعني وحال الرباق نمنك الصوماليات وأصعب تماية استعمار كي جميسجة نمنك الصوماليات الدرجة يا شرفت إسكاقا يا يدو إلهي وسكاقا شلنا ذلك يا دمية ما أنتنا تلحمو يا جهورير يا كوضان وكسو هرجدنا وعمبارينا دانا قبلها الصوماليات gabadha ay dhaleen guur ma gashaba in la guursado ma ba ahaba sababtoo ah waa waxaan Soomaaliba ahayn oo Soomaali u dhalanin oo dhig u lahayn oo dhaqan u lahayn oo aan islaamnimo iyo gobnimo iyo sharaf ku abtirsanaynin waa wax gunnimo iyo raba san dareerto inay ku yibsadaan dadkooda iyo dalkooda shalay mugdigi waa laga baxay maanta iftiin baa la taagan yahay qof Soomaali ah oo raali ka ah ma jiro in Soomaaliya ay sandaneeyada iyadu qabsanay dad kale u qabtaan dalka anaga iskale dawladda anaga iskale calanka anaga iskale ciidda anaga iskale diyaar uma nihin in aan adduunka ku kordhino in hadana aan idhaahno noo taliya sidana lagu taliya anaga ba tashan karna baarlamaan leh dastuur leh dawlad leh calan leh anaga wax goosan karna anaga go'aan gaari karna laakiin dabada la isgashado oo la isugashado badda in la gato oo la isugashado ciidda in la gato walla suugashada ilaa silsilad aan la garan karin meesha ay ka soo bilaabatay nalagu maamaragtay jahwareeriyo oo lagu lumiyo dantii iyo jiritaankii umada Soomaaliyeed anagoo teen kala nahaysato waa taariikh xumo waa fool xumo waa waxa loo dul qaadan karin waxa wadana waa waxan indho iyo aqli iyo maskax lahayn waana waxan matalin umada Soomaaliyeed ma matali karo umada Soomaaliyeed ninka gunnimo la rabo maanta oo u adeegaya danashisheeye Soomaali madax uma noqon karo ما متلي كرو ما قاعد كرو كرامة ده يشرف كده وان مثل ماي أو قل ماي إنه سقى على شو كوش بتوح عرورتي سنة دي بدو كوبيشو عرورته وصومالي لكن سنتا يو حمانتا وبريري مد وايو يو وايا لقشة كي أو طريق لقشة أي نقطة دونتا رجع كت الله بس ده مانتا إنه كهري مادان إن ذلك دورشة حرة أو حلال إيه كده waxaa Soomaalidu ku amaadahashu ayada cunaysa ayadana cabaadaysa dalka waxa ku jira isu diyaarin doorasho ku jira kuwi diidana in doorashadu dhacdo baale doorashaha la qabta hadana leh yaa la waalaya yaa la wareerinaya yaa wax loo sheegaya dadkan waa waaya arag dibna waa ka soo daaleen dhibaato dambana uma noqoto gumaysana ma rabaan waa maxsantahay maama haweenka Soomaaliyeed ee aad gudoomiyaha u tahay door ceenkee ayay ku leeyihiin siyaasadda hadda ay isku hayaa ama doorashooyinka siyaasadda waa la soo koobay waxaa lagu soo koobay dad kooban waxay ahayday in doorashadu ay noqoto doorasho daahfuran oo dadweynuhu ay ka qayb galaan oo muwaadinka ay rabaan inay doortaan ay soo doortaan oo qofka kale oo aysan rabin ay iska dayn karaan talada dadweynaha waa laga wareejiyay talada waxaa lagu soo koobay dad tirsan dadka tirsanna dad meel ka soo wada jeeda oo isku mowqifa oo isku mabda' ah midna ma aha shalay markii la diidayo shacabigu inay doorasho daahfuran galaan oo doorashadu ay noqoto doorasho cod iyo qof ah markii la lahaa markay diidayeen waxa u qarsoona dibindaabiyada maanta socota u qarsooneyd waayo haddii shacabiga awoodda la siin lahaa maanta laba nin lama tuugi lahayn Soomaali way socon lahayd doorashaduna waa ka dhici lahayd waxa keenaba in laba nin la tuugo oo iyaguna waxay rabaan ay dalka ku falaan waxa waaye ummadii dhammayd ayaa afka laga qabtay taladoodii ayaa loo diiday aayahoodii baa loo diiday iyaguna waxay ka fikirayaan dhibaato badan dadweynuhu soo maray intii dhib kala dhici lahaa bal waxa maaragtay lagu gudbi karo oo doorashadan ay ku dhici karto ha ku dhacdo waa 20 sano ijiid aan ku jiiday waa gacma daalis doorasho la rabo in la iibsado doorasho la rabo in kuraasta mataqaana la boobo doorasho la rabo wax kasta lagu sameeynaayo sababtoo ah waxaa laga qaadayba safihi sharciga iyo cadaaladda waa laga dhaafay doorashada mar haddii la diiday muwaadinku inuu codeeyo oo qofku rabo uu codeeyo maxay taa ujeedadu aniga aan waxaan rabo keensada sooma ah waxaa rabta markaad keensatana tanay dhashay in xataa wixii la rabay oo ay ka rabeen inay keensadaan la keensan kari waayo oo la yiraahdo nama anfacayse aan dowladnimada dhanba burburino xujooyin badan baa la galay xujooyinkaasi waxay salka ku wada hayaan tala isticmaar maaha tala Soomaaliyeed hadday tala Soomaaliyeed taa Soomaalida geedka fariisato oo go'aan isla gaarto ayay ku dhaqaaqi jirta laakiin waxaan aan dhammaanayn dhabarjibintan iska soo horjeedka
تفرارقة كلا قيب سنانتا وحاصر دن وفعل كيم دي دبدا ماها فعل صومالي كيم دا ماها صومالي واتن بابا إيسا دريقة تالة داعون يمتقارنا إيشا كوفيد 19 يا كل عيب حان كل هذا أبارو كل عين وعلاده وحلو مرسين لأيها دريقة وحاصر واس صومالي صومالي حقي جوكتا صومالي مانتا وحي برنانك أطالة إن لودو بغل بغل dadki masuulka ka ahaa oo la rabay inay u naxaan waxay isaga soo horjeedaan nin waliba dan gaar oo u leey marka arinta Soomaaliya Soomaaliya taladeeda gabdhaha Soomaaliyeed banaanka ka joogan waayo dowlad goboleedada madax kama aha dowladda federaalka rag baa xukuma dowlad goboleedada rag baa xukuma ragga waxay rabaan ay dalka ka sameeyaan taasa marka waxay tahay imtixaan weyn oo haysta umada Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed waayo haweenku way u jeedaan dhibaatada way u jeedaan waxa Soomaaliya ka jira way arkayaan faragelinta shisheeye way arkayaan silsiladaha la isu daadinayo iyo mataqaana xumaanta la abuuray haddana maanta go'aankii iyo miiska talada ma fadhiyaan laakiin waajib ayay nagu tahay inaannan ku fiirin dalka Soomaaliyeed dibindaabiyada lugooyada iyo hoogga lagu wado oo la rabo in loo jilbajabiyo isticmaal dib in loogu celiyo talada Soomaaliyeed annagoo xor ah ayaa dagaal sokeeyay naga dhacay annaga calanka dhulka dhignay dib baa Ilaahay hadda u soo yagleelay inay Soomaaliya dowladnimo u bilowdo laakiin wili nagama bixin isticmaalkii shalay na burburiyay nagama uusan bixin wili dabinadiisi waa noo duugan yihiin maalin walba dhibaatada dhacaysa waa wax la soo maaragtay abaabulay hadda talna lagu hayo oo la isku hortaagan yahay waa tala isticmaal iyada laftigeed waa tala shisheeye waa dad dowlado shisheeye oo aan rabin inay Soomaaliya degto oo dantooda u arkaynin inay Soomaaliya noolaato oo xaasidnimadooda iyo khaa'innimadooda ilaahay lama tashanayo qofku alla dilaa dhimanayo qofka alla noolaynayo waa noolaanaya laakiin isu haysta inay ayagu awood iyo nagu muquunin karaan dhaqaale annaga haddana gabdhaha Soomaaliyeed waa u jeednaa siyaasadda guracan ee dalka Soomaaliya ka jirta kamana aamusayno oo afkeenna iyo adinkeennaba wixii aan kaga qaban karnaa kaga qabanaynaa laakiin go'aan qaadashadii iyo ilaaha mahadda leh hawshii dalka ka jirtay rag kooban bay ku soo ururtay raggi laftigoodii waa qaybsan yihiin iyagoo tiradoodu yar tahay bay haddana qaybsan yihiin waxay u kala qaybsameen laba nin iyo inta kale waxaa la rabaa marka dadku waxaa la waayeel waayo waa anagoo isyeel yeelin Soomaaliya maanta taladeeda iyo go'aankeeda waxay u baahan tahay in lagu taageero qofka wanaageeda ka talinaayo qofka iibsanayana in la caddeeyo oo laga soo horjeesto oo la caddeeyo oo la sheego oo shacabiga Soomaaliyeed ay fahmaan war dhibaata taagane dhibaatada xaggee ka socota gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed inay arrintan ka dhiidhiyaan inay arrintan ka mataqaana u istaagaan inay ilaaliyaan jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed waajib bay ku tahay xad ahaan iyo sharci ahaanna waa muwaadiniin haddii ay muuqato in maanta fashilka Soomaaliya lagu wado oo la rabo in lagu gaaro in Soomaaliya dib loogu celiyana hadda dumarku inay ka dhiidhiyaan ka istaagaan xaq bay ku tahay sharci ay ku tahay waajib muqaddas oo wadaninimo ay ku tahay marka anagu dhinaca siyaasadda xuquuqaalan ka nahay wixii dhibaato u keenay dalkana waa ka soo horjeednaa ciddi Soomaali nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo la rabtana waa la jirnaa waa maxsan tahay maam aadan kaaga mahadcelinayna waqtigaaga inoo hortay sida uu la socoto maxkamadda cadaaladda adduunka waxaa taala arrimaha badda Soomaaliyeed waxaana laga sugayaa go'aan adiga guddoomiyahan aragtidaadu waa sidee runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay maanta meesha ay maraysa badda Soomaaliya qolada la yiraahdo Kenya iyagoo ay maaragtay adeegsanayaan dowlado kale oo badda Soomaaliyeed raba inay boobaan oo contract la galay dowladda Kenya oo yiri Soomaaliya maanta waa liidataa ciidan ahaanay u liidataa dowlad ahaanay u liidataa dhaqaale ahaanay u liidataa tabar ma lahana waa dad dagaalamay oo isdilay oo isdubtay maalin walbana dhibkoodii maaragtay uu sii jiro oo aan weli maaragtay ka soo kabanin sidaa awgeed Kenya gacan baa idinku siinaynaa lacag baa idinku siinaynaa inaad Soomaaliya badda ka xoogtaan
كينيا اسكما سؤال لفين كينيا وين تقان صومالي سكستان أوليدني سكستان قحوتي كينيا أقولنا هاي صومالي ده كندي هوري بس اللوبين أو إن في دي بيدبة تاعنتا سيدل كادي يبدأ اللوبي كرتا ما اللوبي كرتو كينيا مركا سائلة يسمى يصل عقب اللوسي لعقت اللوسي يي بي مثلا عنان إلا وادد مسوق ما سوق إيو حمان إيو وحا كوشاق يستي لعقت مركا عنان قردردي يبطغانا بوبكي بدا صوماليادنا ويوجيادان إلا يسان صومالي وحبك قادي كري شعبكي أي مارك تدقال قليين وأي ديهان صوماليان صودع عيناي نوهي اللينا إلا يسان وحبك صودع عين كريم وقادين وحي إلا هدين أنه وكان نقونينا COVID-19 درتيز ما أقول نقولينا إذا قالها هي يقبل لك الجلاي ما أودي كرنا إلى دعوة كقريب قلنا هرت الرجال إني أنا جا أن الحين وحق أهيد وأهيد بدي أن حق أهين أن كين يفرها صاقشان بقول كي بس سقاشن عركي مرت ما أنت كين يدو عد قصبته أن لا أرك شلي لقرتي يباب كل عقته يدولة دي يكون سوه شيء سين الصومالي يدعه وحير دلوا إسعلته ما أنت قلقلين عدلاء أي كينيا تاجن تا وحنا دنتو كم مارن سين ويدي إن يراهدان دعوة مجلي كرنو وواكلا دات سنة إن يراهدان بل ما صوماليا وصدن سنة دجال كجرتي أو إلى ما هذا إلى صدن سنة بربر كجرتي أو يذهب متقالنا اللي ده تو ما أنت أنا عذر يا أبارة قدر سمين بيكينيا وصدن كسنة وأنا أقول لك سيجرين عرك مريسي بيكل اللي ده تا هذا يحق صعته وأي واحد أي كوه الله يسأي رنتهاي ويقل لها ين دعوة لكن مركي وقادين إني فشل تاجيهين الدون كنا إلا عكا قعنين شعب كنا إلا عكا قعنين كم المرصودين بطبان صورد عينا صومالي وحيد إنا لدعي كرين كينيا وي أكتاي أول بدقال كدد باقليي حدنا وي كان نقطي بدانينا بنان كي تالا وما أنت عدنا وقو هاي سنكرتا يعدنا وقو سوء نوان كرتا مجرتو وحانا بنان كصورد إلهي با بنان كصورد مركي نلو تشناي دي الدين بقى واحد اللي هبرد دقاق وتشطي واجو روح وآها هلب مركا وحكة استدم قاي هبرد دقاق تقصت مذا واحد هن دي الدين عن عنه دي الدين الله شجع دي الدين والقوة الشذي واحد القوة الشذي إن لقوا عنه هبرد دقاق بقى قوة الشطي دي الدين وحول ماش اللي يقول تشناي سو إلهي متجوجين ده إلهي واجوجي ماش أنا كين يقراض الله سعطه العك تسيلة سئين يبدأنا دعان كنت لجلي يبقى وانا قانعي ودولة كوابني وما الجش بقصة ما يستوي وبدي بدي حق قالوا هذا كل حجرا وقلب كوابني ولو رجعي نا الجش ثاني ماش أنا قصب عن ماركت أي كنت هاي كهول إعلانه كين يدي أي كنت جبنا يين بوا عررتي مركا يي كنت يي كنت جبنا عدي كنت جبنا كران ملها مركا إن صوماليا إلهي با بدبادي بدي ربك حق يسالك بدبادي حق إلهي با وهيليا حق دردنا ولو جدا كينيا ظلميجيدا يد بدرديدا دلكي كينيا ماركتي اي مر هورا نغا هيستي اي سوماليدا اها اي ان اف دي اها اي برواق سورنكا اها انغو ولي بيركن اوسن كغوين او ربنا انان دب اوسو عشنو ولينا ان ماركتي اي نوت هاي برتلماميدكا كوباد بدان اني سو هويستو وحي كو قادتي تلد كاله يو اقون درو يد قنمي كو قادتي لكن ما أنت رنت رنت ما كي تمدي كي واتاه ولا شيء وحي دبده كسر ريح يعني العجاه كسينا يعني نلا لعنة وأقوى دبج علي بنان كأي بدي صومالي ما أنت تاجنتهاي قرصار حقه وعدالة يبقى أن كيسة أيان سجينا إلى هيبان وجمع هاد عينينا بتبادده وبتبادية بد الصومالية وكبد بادية على وكينيا ينتع عجاه قوته haweenka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan u hambalyeynayaa guusha lagu soo socota ee aan ku guuleysanay biyeheeni xalaash ahaa ee arurteedu dhalka ay u lahayd waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka dawladda Soomaaliyeed ay u dadaashay sidii aan Soomaaliya biyeheeda loo qaadan lahayn waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyada horumaris uga dhigaya waliba madaxweynaha markii hore ku dhiiraday inuu geeyo dacwada ee caasimadda Heeg inuu geeyo ee maaragtay ee maxkamadda Heeg inuu geeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ugu hambalyeynayaa dadaalkii iyo wadaninimadii iyo kartidii
وكموجي أنجا الله هيستو إن سيد دينكي إن تنقلف كلا صار إن لا عوني كرو إن كل دير هذا إنه دعوة ذا أوجد بيا عالمك تصيانا بابك يا دبر هذا كينيا أي كويس الصومالية وحنو هم بلينا يا مدحويني فاجي سجى الدولة دبى سيد دلك الصومالية بديس لوجا حرين لها لوجان قاد لها دولة كينيا أو بوبسي وحن وهم بلينا يا مدحينها الصوماليات مدحينا فرماجو لالوش قاتين وسنهاي دل كيسة قتين وسنهاي دت كيسة خيانة وسنهاي إلو يهاي داعت موادن وتاجن دفاع هنتلا أمد الصوماليات بتبعد ده إلى هين وكجوليي ومانتا أي بنان كتالو بدي الصوماليات وجد يجد جابن أي جميستياش إيو كينيا وقالن سيدي الصومالي لوغا قادي لها إنو ديدي وحكستا أو كيني كلا إن صوماليا لغا قوليستو إنو ديدي يعني مهد عليا مدحوينها صوماليا مدانا فرماجو دمان دولة دينا وحان لاياهم بليو هوانك صوماليا وحان لاياهم بليو ومد صوماليا وحان لاياهم بليو عيدا مدى قيسيا شاء دل كينا إيو تاغن هبين إيمالين دفاع عالنكا يقرن نمضى وحن لا يهم بليو لما شعبك الصوماليات أو موادنين تاء وحن لا يهم بليو جوش وين يعني ما أنت كجارني بدي الصوماليات أو لوجو تلاجلي إن لقى بابو أو ما أنت عد نوسو دوان كرتاء سنجرين الدون وينو هي يا إسلا قران أنت وح جرنا يسي كأنتنا كسر نقطتي ومد الصوماليات هم بليو جودهان لبعتذرنا هاي السنة إلهي وحن كبر يايا إنه أمة الصومالية قد القاضي عذرك إلهي إنه نقد القاضي باهدة يا أبارت إلهي إنه نقد القاضي إلهي موافقه يوذا جر يمد نمب وحدة إنه نسيه أمة الصومالية إيميل وسوذا جيد ستو عدو جيدة ويصدق الصومالية وحليه هاي دلكنا وحليه عدو يددك يسبع عدو بإليهين وحا عدو نلوغي هاينا وحكا لماها عيد إلهي نسيه يا عدو نمان نلوغوه أبوري سببته وعيد إلهي برواقيي بض هدهي تهي بر هدهي تهي وبي هدهي تهي وحكستقو عن هاي سنو هوا هدهي تهي وانا لغو عوريي وانا لغو لدقالمي وانا لغو ماركتي وانشالي وحاسو لدن برواقه داسي إلهي براره ونسيي وإلهي نوغو تلقلي بان لغو قليه إنا لغا قادو دادك صومالي دو حاوسو جيدنية إني مدوبان ومدوبان إني إلاشدان لحال كودة ummidoban inay ilaashadaan dawladnimadooda ummidoban inay ilaashadaan danta guud ee umada Soomaaliyeed wixii dib ah oo jirana Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaan ka baryeynaa inuu naga dhex qaado Ilaahayna inuu Soomaali bogoodo burcad isku mariyo oo meel ka soo wada jeestaan waxaan u hambalyeynaya dhamaan jaaliyada Soomaaliyeed oo taagan banaanka oo u taagan maxkamadda heeg xukunka ay rideyso iyo sida Soomaaliya ay ugu guuleysato badda waxaan leeyahay Soomaaliya hal noolaato meel ay joogto halka ka sii wada dadaalkiina Ilaahay idinkii waa gaari doona waxa aan rabno Ilaahayna waxaan ka baryeynaa inuu noo saqiro inta naga dhimato Ilaahay uu dimbi dhaaf iyo jannasiyo inta noolna Ilaahay inuu badbaadiyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryeynaa umad ku shukriisa Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu siiyay oo nimcada ahna Ilaahay inuu naga dhigo oo kuwa Ilaahay caabuda oo Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay maaragtay tala saarta Ilaahay inuu naga dhiga Ilaahay ka baryaaya aadna waad kugu mahadcelinaya fursada qaaliga ah oo aad siiseen waana ku mahadsantiin Ilaahayna ha idin karaameeyo saad noo karaameysan si ka badan Allah idin karaameeyo waa mahadsantiin inta si waxa inoo weeka barnaamijkeena amuraa haweenka barnaamijka waxa maanta marti inoo weeyd gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batoola Sheikh Ahmed Gabeyle barnaamijka intuu socoyo waxa idiina daadahaynaya anigoo ah Shukri Nuur Sabriye xagga kaamirada waxa iga saacidinaya Cabdi Naasir Socdaal tan mid lamida inta aan ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo asaaske dunida iyo anigu dumar I'm not sure.
Thank you.